guddiga qandaraasyada qaranka Soomaaliland ayaa waxay maanta shaaciyeen lix mashruuc oo laga hirgelin doono qaar ka mid ah gobollada dalka, waxaana lixdaasi mashruuc shaaciyey guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Soomaaliland Nuux Maxamed Xuseen, waxaana goobjoog ku ahaa abadii shirkadihii ku tartamayay lixdaasi mashruuc ee ay soo bandhigeen guddiga qandaraasyada qaranka Soomaaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada Nuux Maxamed Xuseen oo shaaciyey lixdaasi mashruuc. waxaan idiin ballan qaadaynaa tartan daahfuran oo transparentiya insha allahu tacaala. waxaa xusuud mudan 77 shirkadood oo maalin qura tartan loo qabtay. waxaan halkan aan rabaa inaan uga mahad celino madaxweynaha qaranka mudane Muuse Biixi Cabdi oo hirgeliyey oo dhidibada u aasay in loo tartamo dhaqaalaha dalka ama resourceka dalka. ayaan halkan rabnaa inaan uga mahad celino agaasimaha guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland iyo Caasha oo ka mid ah guddidaasi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee lixdaasi mashruuc ay soo mareen. iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen muddo 9 cisha ah bay shaqadaasi soo socoto guddida qandaraasyada qaranka, foomka laga qaadanayay oo dhugmatiga laga qaadanayay oo sistamkii caadiga ahaa ee qandaraasku marayay uu soconayay 23kii bishii 9aad bay shaqadaasi bilowmatay. bisha kowdeedii oo 10ka bisha bisha 10aad kowdeedina wuu xidhmayay foomka qaadashada dhugmadku. saakana waakiisana guddoomiyaha guddiga qandaraasyada halkaa wuxuu ku furay maanta bisha 2 tahay, maalintuna 4 tahay, buu halkaa ku furay. waxa weeyaan annagu waxaan cadaalada iyo had iyo jeer rabnaa inaan ku shaqeyno. cadaaladuna annagana way noo wanaagsan tahay, ummadana way wanaagsan tahay si aan u kala saarno. annagoo ninna way xanaynin, waan ku dadaalinaa ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nala qabto. anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Goran Construction, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida qandaraasaadka iyo qorshahan wanaagsan ay u dejiyeen tartanka. runtii waa arrin garsoora oo ay cadaaladi ka muuqato. si cadaalada oo transparentna ayaa halkaa loogu qorayaa qiimaha. aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. waxaan leeyahay horow socda leh, waana ammaanayaa insha allah. sidaan ku aragnay iyo cadaaladda iminka loo wado iyo nidaamka iminka loo wado, waxaan rajaynaynaa inaan ka mid noqdo kuwa guulaysta. haddayse dhici weydana wax cidda guulaysata waan hambalyeynayaa. waxaan ku hambalyeynaynaa guddiga qandaraasyada qaabka ay u shaqeeyaan oo ah nidaam qof walba sidaan arkayno ugu arko cadaaladda. gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Soomaaliland Axmed Muumin Seed oo lixdaasi mashruuc ee dalka laga hirgelin doono mid ka midii ay wasaaraddiisu loo qaban doono. wasiirka oo ka hadlayana wuxuu yidhi sanadkan waxaa miisaaniyadda nagu jiray wasaaradda runtii aan u baahnayd dhismo, inuu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland miisaaniyaddan noogu daray inaan sanadkan maadaama wax soo saarka dalka kor loo qaadiyo. guddidana waxaan ku ammaanayaa runtii sida farshaxan kale wanaagsan ee ay birka u daadihinayaan oo runtii qof kastaba dee halkaa wixiisi lagu furay, wixii lagu bixinayan marka hore lasii qoray. runtii waxaan isleeyahay qofkii ku guuleysta inta kale aanan guuleysan waa inay hambalyeysaa. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Wowo, Star TV, Hargeysa.